xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo maanta kulan ay warbaahintu dibadjoogka ahayd ku yeeshay xarunta uu xisbiga u cod ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii uu kulankani soo dhamaaday warbaahinta u faahfaahiyay. Ujeeddada kulankani daarnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Injineer Faisal Cali Waraabe waxaanu xusay inay aqbaleen gogoshii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u fidiyey. Waxaanu Injineer Faisal Cali Waraabe oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarada ee Soomaaliland sheegay inay shacabka ka raali gelinayaan inay isku qabsadeen dushooda. Waa sida uu hadalka u dhigay: in mucaarid maxaafid ba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaan maanta halkaa idinku sheegnay sidaan hore idii sheegnay inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo samaynay invitation, noo sameeyey bisha 14-keedii. Waa taan idhi ilaa arrintan dhammaato la kulmamayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnay inaan gogosha ogolaanay. Madaxweynaha doona la kulanno, kalana hadli doona sidii go'aanka la gaaray ee aan wada ogolaanay, sidii loo hirgelin lahaa. taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan siinay. Ma geydaa in la isku keen dul qabsado, ma geydaa isku keen dul meereysto. Waxaa geydaan in la idin shaqeeyo, horumar la idin keeno, ictiraaf la idin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu way ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa naftu u geysay. Waxaa ka xumaatay niyadii shacbigeena, waa ogtihiin maanta 180 guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaale hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Laanu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin, oon dadku cays qabsan, dee uu istaagaya waddanka. Nabaddaa soo qabsoontae kusoo xilmaysa maanta adeal ee Britain kusoo xilmaysa eelaf weyn. Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurto geliyey Ilaahay kasoko inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyeynayna, waa idin soo duceynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay siiyo, beerkoodana codsku mariyo. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.